maalin wanaagsan kuna soo dhawaada wararka Soomaali Cable Abdul Qadir Umar Abdullah idin warramaya qodobada wararkeenu ugu waaweyn waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda Juba ee Suudaanta conference isla markaasina la hadlayay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Juba ayaa wuxuu si kulan u dhaliilay maamul goboleedyada oo waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in dowlad goboleedyada shaqada looga baahan yahay ay tahay in deegaanada ay mas'uulka ka yihiin gaarsiyaan adeegyada aasaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin sida waxbarashada caafimaadka ceelal biyo la qodo aruurinta canshuuraha taasoo xusay madaxweynuhu in ay tahay nidaamka federaalka ee dunida tan ka jira madaxweynuhu waxa kale uu ka dhawaajiyay in maamul goboleedyadu ay faraha kula jiraan shaqo aysan lahayn in adeegii gaarsiiyaan haday tahay waxbarasho haday tahay caafimaad haday tahay dadka mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan haday tahay ceelal inay ku sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan sistamkaaduunkajira laakiin maamul goboleed haduu yihaahdo siyaasad arrin goboleed leeyahay hawqaan haddii aad la fariisato madaxweyne si wakiil aad la fariisato adiga si wakiil maxaa ka dhexeeya nasiixa kartaa in adigu dowlad goboleeda tahay ninkaan marka haddii aad soo raacso si wakiil waxaad mujinaysaa dalkaaga inuu kalagaagsan yahay dalkaaga inuu fowdo yahay kadib markii ciidamada midowga yurub ee ilaaliya xeebaha badda soomaaliya ay sheegeen in ay ku burburiyeen doon ay wateen burcadbadeed inta u dhexaysay biyaha dekedda hobyo iyo ceelbuur ayaa waxaa soo hadlay ganacsadihii lahaa doonta ay burburiyeen ciidamadaas waxa uuna sheegayaa inaysan shaqo ku lahayn doonta la burburiyey burcadbadeed isla markaasina ay ahayd doon ganacsi ganacsade maxamuud ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabihii dhex maray ciidamada midowga yurub ka hor inta aysan ka burburinin doontiisa aan leeyahay oo golaha waaweyn oo koofayaasha ah oo tayaakatan qaada ayaa waxaa maalin laga jooga afar habeen ayaa waxaa marsada noogu soo gala marsada la yidhahda faax marka maraakiibta dagaalka doomaha wato marsadaani waxay ku taallaa meel la yidhaahdo hobyo ayay ka sokeydaa ceelbuur ayay u dhowdahay halkaas bariga waxay ugu aadantahay xarar dheere ma garad marka faaxa la yidhaahdaa waa dekad macmal ah marka dagaalo doomo wataa noogu yimid iyo diyaarado wuxuu soo dhegsaday laba doomeed leerweyna wuu shatay marsada noogu yimid markii maqribkii ay tahay markii marsada ay doomiha ay soo galeen koolfaan ayay fuuleen waxay nagu qabteen qoryo shaqaalihii meesha afarta qofooda meesha joogtay qoryihii markay ku qabtay waxay sameeyeen foolfe ay fuuleen way baareen maxaa jiraan ku niri soomaali baa nahay wax soomaali meel ku jira looma jawaabin okay gacantay nagala hadlayeen waxay sameeyeen markaas kadib foolfii ayagoo saaran ayay baaritaan shaqaalihii ka shaqeynaya dala baaritaan nagu sameeyeen markay baaritaankii dhammaysteen waxay sameeyeen foolfaha waa ka shakinay waana baarayna ay yidhaahdeen maya laka shaqaalihii ay soo wacay balse milkiilihii waxaan ahay doonta iska lahay waxaa noogu xigtay inay yidhaahdeen foolfaha doon burcadbadeed oo doomaha dheereeya oo aan badweyn ku aragnay ayaan ayada igu xilsaarayba gubnay oo aan meeshaas ku qarxinay weli wararkii koobnaa ee soomaali kabel ayaad la socotaan daawadayaal waxay noo soo socda warar dhowr oo la xiriira soomaalida iyo caalamka balse markaana muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun 8 sano oo xabsi ciidan ah waxay ku riday eedaysanayaasha kale ah aweys cali macalin iyo ayaanle axmed nuur oo si wada jir ah loogu soo qabtay iyaga oo dhac u geysanayay muwaadiniin soomaaliyeed oo ku sugan degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir labada eedaysane ayaa dhac u geystay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa kuwa ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista isla markaasina nolol maalmeedkooda ka raadsada meelaha dadku ay isugu yimaadaan sida xeebta liida iyo meelo kaleba
waxa kale oo la sheegay in ay dhac u geysteen dhalinyaradani gabar wadatay telefoonka gacanka iyadoo ku sii jeeda suuqa garsoorayaasha ayaa go'aan ku gaaray Awais Cali Macalin iyo Ayaanla Axmed Nuur in si wada jir ah loogu xukumo 8 sano oo xabsi ciidan ah sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwada ay qusaysay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shoote gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maxkamadda ayaa sidoo kale ku wareejisay agabkii wiilka dhalinyarada ahaa oo ay ka dhaceen kaamirada uu ku raadsan jiray nolol maalmeedkiisa dhalinyaradani la xukumay ayaa hadda haysta fursad kale oo ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad kadib saxiixii wadajirka ahaa ee 80 milyan oo noqonaya qaybtii koowaad ee mashruuca bangiga adduunka uu ku abaalmariyay dowladda Soomaaliya isla markaasina ay wada saxiixeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo agaasimaha bangiga adduunka ee bariga Afrika gabadha lagu magacaabo Bella Prid ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu sharaxaad ka bixiyay sida loo maareynayo lacagaha lagu deeqo Soomaaliya waxa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80 milyan sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxa uu kala qaybsan tahay dhaqangelinteedii baynu bilaabayna maanta haddii ilaahay idhaahdo waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka ayaa soo galaya haddii ilaahay idhaahdo ayaa iyaguna ku xiga 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wada ayaa ku xiga 104-kaasi horta halkaas ayay ku dhammaanaya 104-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi si fiican baad u soo qabatay anaga geed socodka ayada cid walba ka qayb gashay iyadoo madax inoogu tahay ma noogu yihiin madaxweynaha iyo prime minister waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexan oo kale lacagtii EU ina siisay oo 100 milyan ahayd ee euro 130 meelaha ah waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka soomaaliyeed haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda shaqadan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa ku sii socono inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono adduunyada la falgeli karo aan innaga lafteenna wax qabsan karo waxaa kaloon ku darayaa halkan anigu ka faa'iidaystay fursadan shalayto waxaa la abruuf gareeyay soo maahay budgetkii budgetku inuu kacayo waa aragteen waxaasoo dhanna waxa mahadeed iskale waa ummadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed ee nagala qayb galaya geedi socodka in ama deynta la inaga caafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono haddii beedma waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaaya wax ka waraasanay ma dooraan laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa buurtaasina lugaha ku daalaya waad haraadaysaa dhibaatooyin baa ku qabsanayaa laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan haraadkao dhan kaabiinaya taasina waa markaan inagu isku filaana weeyaaneen dhaqaalaheennu inagu waa soo kicino unbaa adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhay oo dadka soomaaliyeed la siiyey halkana lama siin meel kale dadka ummadda soomaaliyeed ba lacagta ayaa la siiyey hirgelinteeda dhaqangelinteeda fulinteeda ayaan ka wada qayb galaynaa waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo cid walibana waa ogaanaysaa shirin waliba iyo dollar waliba halkuugu baxay to be here today and I thank you Minister Bailey for your invitation to Mogadishu for this the signing of this very important project in fact we have two projects today one that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management and on that project I'm delighted to see that we as the World Bank are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made kala soco wararka Somali Cable telefishinka bogga online ka ee website-ka iyo ciwaanadeena baraha bulshada korinta aanan ka bixin aynu eegno wararka kale ee ka baxsan Soomaalida ee ku jira wararkeena maanta ciidamada booliska ee magaalada New York ayaa baaraya dhimashada laba gabdhood oo walaalo ah oo u dhashay dalka Saudi Arabia kuwaas oo todobaadkii hore meydadkooda laga helay wabiga Hudson iyagoo markaasi la isku xirxiray Tala Varigo 16 jir ah iyo Ratana Varigo 22 jir ah ayaa waxaa meydadkooda laga helay iyagoo is eegaya si buuxdana u labisan
oo misana wajigoodu ka muuqan wax war ku taala ah booliska ayaa sidaasi sheegay dambi baarayaasha ayaa iyaguna sheegaya in ay tahay horay in wax go'aan ah laga gaaro hadii fal dambiyeed uu dhacay ama in ay iyaguba isdileen gabdhahan ayaa dhawaan waxa ay Mareykanka ka codsadeen magangalyo siyaasadeed sida ay ciidamada booliisku sheegeen gabdhahani walaalaha ah ee ilma Farig iyo waliba hooyadood ayaa Saudi Arabia ka soo guuray 2015kii markaas oo ay degeen magaalo ku taala gobolka Virginia waxaana gabdhahaasi lagu yaqaanay in ay gurigooda isaga baxsadaan sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka hase yeeshee baarayaasha ayaa sheegaya iyaguna in ay jahwareer tahay sababta meedadkooda loogu helay daanta wabi 400 kilometer u jirta meeshii uu qaysku degana qunsulka suuudiga ayaa waxa uu ku sheegay bayaan uu soo saaray in saraakiisha safaaradu ay la xiriireen qoysaska gabdhahaasi waxa uuna intaasii ku daray in labada gabdhood ee walaalaha ah ay arday ahaayeen oo ay u weheliyeelayeen walaalkooda oo jooga magaalada Washington wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xiganaysa booliska magaalada New York ayaa waxa iyaduna ay sheegtay in maalin uun ka hor inta aanan meedkooda gabdhahaasi la soo helin uu hooyadood soo wacay sargaal ka tirsan safaaradda Saudiiga isagoo qoyska ku amray in ay dalka isaga tagaan maadaama ay gabdhuhu Mareykanka ka dalbadeen magangalyo siyaasadeed meedka gabdhaha ayaa arbacadii la soo dhaafay waxaa laga helay daanta wabi iyagoo xiran saraawiil iyo waliba jaakada madow lagana xiray dhaxda guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyay daawadayaal wararkii koobnaa mar walba nagala socda bogoggeena Somali Cable Facebook iyo YouTube tan intaan mar kale dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa dhammaantiin daawadayaal maalin wanaagsan nabadgelyo.